dhamaantiin baa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo hadallo badan aan ka maqlaayo waqtigaa dheeraaday waa dhaxan, laakiin xaqiiqda marka loo hadlo anigu aad baan ugu faraxsanaa inaan waqtigaa iyo waqti ka dheer inala joogo. Aad iyo aad baan runtii waxaan uga mahad celinayaa dadka reer Dongorayo ilaa iyo maanta galabtii 4 galabnimo ilaa hadda u taagnaa soo dhoweynteenna iyo marxabaynteenna iyo sida wanaagsan oo hufan oo caawa aan u wada caweynay wax walbana isugu sheegna waxna aanan lagu kala tegin. Runtii waa habeen taariikhiya, waa habeen mudan in mar badan la xuso oo lagu soo noqnoqdo. Sidaan oo kale nabadoonkii yiri inaan madaxtooyada kugu nimaano halkaan nooga fiicneyd waa qiraya, maxaa yeelay fahamadaydu waa fiicneyd maanta. Meelahaan oo kaleaba hadda kadib inaan dadka ku dhegaystay ku fiicandaan isleeyahay. Runtii Dongorayo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhowr eray inaan isdultaago intii halka laga hadlayay aan ka dhuuxay. Nabadoon Ismaaciil wuxuu yidhi cid ha nagu hallayn, taas waa ballan qaaday. Hadda kadib Dongorayo anaa si toosa xaalkeeda uga warqabi doona, cidna ku hallayn maayo. Mid laga soo doortay iyo mid loo doortayba xisaabta kuma jiraan. Nabadoon Cabdullaahi Jibriil hadalladiisii waxaa ka mid ahaa degaanka Dongorayo iyo baahiyihiisa inay ka ballaaran yihiin degmada Dongorayo gudaheeda. Iyadana waan tixgelinayaa Dongorayo guddoomiyaha markuu hadlayay, inkastoo dhowr arrimood oo degmada gudaheeda uu sheegay, laakiin waxaan u qaadanayaa degaanka Dongorayo oo dhan oo 23 tuulo inay hoos tagto iyo baaxadda uu leeyahay maanta in badan laga sheegay, anna aan ka warqabo inay intaas ay tahay baahi biyood ay tahay baahida ugu weyn oo degaankan haysatana waan la socdaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada sida quruxda badan uu baahiyaha u tahay. Baahiyahaas oo qoraal ana ilaahay idinkiis waa qaadan doonaa, siday u kala hortabin leeyihiinna waa u kala horumarin doonaa. Ugu horreysa baahida caafimaadka marka biyaha laga tago. Abwaanad Xadiye Barre, runtii waxa igu soo celceliyay Dongorayo qayb bay ka tahay. Maalintii horena si wanaagsan bay ila hadashay, waana i weydiisay inaan diyaar ahay. Maantana warkeedii wuxuu ku dhan yahay iyada iyo Abwaan Jibriil murti in wax la isugu tabiyo waa waxa ugu fiican oo qofku wax ku garto. Inta ay sheegtay oo Idris ku jiro intaasba waa garta. Waxba kama aysan tegin. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ay u soo bandhigtay. Abwaan Jibriil murtida hadalkiisa inta kale u gudogeli maaye doorashadii iyo kala aragti duwanaantii hadday dhammaatay, dadka reer Puntland isla doon oo dhinacyadaada ha joogaan waa tala aan qaatay isagaana ku bilaabay, kuwa kalena waa keenaya insha allah. Waxaan rajaynayaa maadaama aan isku masiir nahay dadka reer Puntland inaan masiirkeenna ilaashanno waa loo siman yahay shacab iyo madaxba.
nabadoon iyo siyaasi, arday iyo shaqaale, rag iyo haween, askari iyo qof kaleeto oo howlwadeen kaleeto oo dhan, waxaan rajaynayaa midnimada iyo xasiloonida iyo nabadgelyada Puntland inaan gorgortan la gelin. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa ay furan tahay, waana jiri jirta, waana jiri doonta. Dadka dhulkan waxaa lagu yaqaanay kala aragti duwanaanta siyaasadeed inaysan xadka dhaafin sida dadka meelaha qaarkiis. Xadkii baan ku haynaynaa. Haddii ogaada Maxamed Xaaji Aadan ba hadduu mucaaradeen u maleyn waa cid kale in mucaaradi doonto. Puntland dadka mucaaradka waa la aqoon jiray, maanta waa lagu dhayay halka. Marka waxaan isleeyahay haddii mucaaradkii laga dhaafay waxqabadka aan wada jeesanno, marka ilaan haddii tafta lagu haysto intaa iska fujiraysid waqti waa dhumaaya. Marka waxaan rajaynayaa inaan waxqabadka u jeensanno, sidaasaa danteenna iyo maslaxaddeenna ku jirtaa, sidaasaa jiritaankeenna ku jiraa, sidaasaa mustaqbalka ubadkeenna ay ku jirtaa. Siyaasaddu waa hoggaamin iyo maamul bulsho. Lagu hoggaamiyo waxa wanaagsan, lagu maamulo waxa ay leedahay oo haysato. Waxaan rajaynayaa haddaa intaas isla garanno, nolol qurux badan oo deggan oo dadku isjecel yahay ayaa ka soo baxaysa. Waa suuragal marka khayraadka aan haysanno aan la soo bixi weyno oo awooddu ay kooban tahay, isjiijiid waa dhacaya. Haddii la istuhmana, dhibkeeda leedahay awooddaa kala tegaysa. Marka waxaan rajaynayaa mar walba awooddu inay urursanaato oo khilaafaadka aan yarayno, si waxa aan qabsanayno ay ugu jaango'naato waxa aan heli karno iyo waxa dhabta ah oo la wadaagi karo. Waxaan ku ammaanayaa dadka reer Dongorayo, sida loo sheegay, inaan dagaamayntu ay badan oo wixii burbur ka dambeeyey saddex tuulo keliya ku kordhay. Waa ku ammaanay, maxaa yeelay markii qofba meel dego, awooddeena inoo yar tahay, waxaa adkaanaysa meel walba in ceel laga sameeyo oo meel walba iskuul laga sameeyo oo meel walba station iyo askar la geeyo, aad buu adkaanaysa. Marka waxaan u baahannahay in degaanada aanan markaas sabab kalifaysa aysan jirin inayna abuurmin. Siyaasadda dowladduna waxaan filayaa dee dowlad kasta inay ku jirto weeye, dagaamayntu dowladaha la rabaa in la ogolaado, laakiin hadda dowladaha hadda jira awoodda gacantooda ku jirta way kooban tahay, maadaama ay kooban tahay wacyiga dadka in loo sheego unbay ku xiran tahay. Marka odayaashii runtii xilka iska saaray ilaalinta degaanka iyo xallinta khilaafaadka iyo dadka isku dugiisa iyo isku duubnidiisa ka shaqayntooda, runtii ammaan bay naga mudan yihiin iyo tixgelin. Waan uga mahad celinayaa shaqadaas dhibka badan oo inta badan eeddu uga ku soo gaarto manfacana aynan ku haysan. Waan uga mahad celinayaa, laakiin inta wax garadka ah ay xurmo iyo abaal ugu hayso. Waxaan rajaynayaa sida nabadoonkii ugu dambeeyey uu halka sheegay, marka aan is-addeecno oo isdhexgelinno oo ku kala dambayno qof walba wuxuu mudan yahay, waxaa hagaagaya maamul qurxoon oo runtii dadka reer Puntland ay dhaqan u leeyihiin. Ismaamulka Puntland, hay-adaha siyaasiga ah ee dowladda Puntland la aasaasay, ma aha waxa inta badan qabta. Inta badan waxaa qabta
hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka guud ee aan hay-adaha siyaasiga ee dowladda ku jirin. Runtii dadka reer Puntland waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisana way og yihiin, waynooga mahadcelinayaan. Waxyaabaha waayadan dambe aan dhaqanka u lahaan jirin ee soo galnayna la soo galena nabadoonnada soo jireenka waxgaradka ah waxaan u rajaynayaa inay dhugmo u lahaadaan arrintaas oo dadka ay ka wacyigeliyaan. Haweenku waa lafdhabarti bulshadeenna dhinac walba. Waxay sheegeen taranta keliya waxay leeyihiin kuriimada, waxay leeyihiin quudinta, waa ay ka xamaasad badan yihiinoo haddii dhib ku dhaco dadka ugu badan ee gargaarka fidiya waa iyaga, oo waa ka naxariis badan yihiin. Runtii waxay naga mudan yihiin xurmo intay istaahilaan oo dhan ah. Inay xigmad iyo garasho iyo maamul wanaag ay leeyihiin hadalladii xadiyaa nooga filan, maxaa yeelay galaka hadalkeedii iyo siday u cabirtay qof walba wuu qiro halka soo istaagay inay wixii la oran lahaa ay tiri. Haddii wixii la oran lahaa ay noo tiri aan ku qanacnay, inay maamulka wax ka noqotona wax diidaaya ma layla tahay. Marka arrinta ku saabsan in talada laga qaybgeliyo talada bulshada, waxaan filayaa gabdhuhu talada garta iyo gargooynta kuma haystaan iyo dhaqanka, laakiin talada maamulka bulshada wax badan bay nooga fara dhuudhuuban yihiin. Inay qayb ka ahadaanna way ku wanaagsan tahay. Intii maanta halka laga sheegay waa intii madasha laga sheegi lahaa, intaasna waan maqlay waana qaatay. Intii hoosta loo sheegi lahaana ilaa aan ka dhammeeyo ka tegi maayo dangorayo, waan isu dambaynaynaa haddii la aadmo. Waxa dhiman oo dareenka iyo tabashada iyo wixii la halmaalo ahna iyadana waan insha allah waqti baan siinaynaa, waan iswaraysanaynaa, waan isxog waraysanaynaa. Nabadoon baa halka wuxuu ka yiri khaliifa cali buu ahaa, barmarena waxaa noo wada noo sheeg. Horta hadda waxniima wadina waanu wareysanahay, ma rabo inaan dhaho dhagax baan meel inay dhigdhigaaya. Markaan warkiina helo war la heliyaaba tale la heli baa la yiri. Marka intii hadda aan ka helay kolley waxaan isleeyahay maskaxdeeda ku soo dhacay dhinaca caafimaadku waa muhiim. Intii aan warbixin dhegaysanayay, dabcan heerarka Puntland ee xagga caafimaadku way kala heerar sarreeyaan. Marka laga tago cisbitaalka guud ee degmada, saddex heer oo kale ayay wasaaradda caafimaadka ii sheegtay, haddaanan khaldanayn heerka hadda ay degmadu haysataanan garanayn. Laakiin saddex heer oo la kari karaa jira. Midka ugu dambeeya oo uu yahay referral center oo waxyaabaha yaryar iyo daaweyn kara, dhiig joojin kara, gaarsiin kara cisbitaalada waaweyn, kaas inuu leeyahay in kale weli ma fahmin, laakiin warbixintan si fiican ugu ogaan doonaa. Kaas hadduusan lahayn isagu waxay leela tahay si dhaqsa ah baa loo qabanayaa. Midka ku saabsan cisbitaalka weyn iyo waxyaabaha ku saabsan waddadan oo runtii ah meelaha ugu khatarta badan, waxaan u malaynayaa Kirindig waa dhowaan jirta, aan umalaynaya ma foga sooma meelahaasa dalcadahaasaa u darnaa, waan umalaynayaa. Marka meelaha baabuurtu dhiciddu ku badan tahayna waa xaqiiqo jirta. Qorshahaas waa qorsho weyn oo si degdeg insha allah inaan uga jawaabno aan jecelnahay. Arrinta ku saabsan jidadka maantana wax yar baan ka taabtay, haddana waan ku celin. Waddada Sunajiif iyo Xaaji Kheyr keliya kama goona, ninkii ilaa boosaasatay uu arki karaa, waan umalaynaa dayaca jira. Waddadan afartan sano jirtay, mise dhowr iyo soddon sano miya, sideetan iyo toddobadii baad miya, mise lixdii, sideetan iyo toddobadii, dhowr iyo soddon sano wey. Waxaan rajaynayaa cimrigii loogu talagalay sida aan warka ku hayay 10 ilaa 15 sano ahay. Haddii la dhaqaalaysan lahaa way ka sii fiicnaan lahayd. Xilligii la dhisaangaraynayay baabuurka u culus ina taree buu ahaay, waan u malaynayaa qaybtiisa 60 iyo waxaas inay yihiin. Kuwa hadda maro cagabagdanta la yiraahdo
وأفرتن تري أنا ملاينا يا يا ترى ليال باب لوضي مركا وضدو إلهي ونوع عيمي وضدو إن أنت سيجرت للربي معها وحان مدك فكريني ما إذن كا مالها ججبي إسكا إسكا عرّة تورتا أو سيدة هذا الله شاكي وقف لنا هيداس مسيسيك الدوان بان ووجهنا وحان دور بدناي إنك استو إلهي أسكت توكلناي أو هذا الرواب أو كوي كل هذا إما لان خطرتو أي مغنيسي لكن هدنا ودعي كرتا إن إلهي الرحمة كانو رحمة إلهي كقوصر مينو لكن ديار قروه هذا ما يلبي عمو مرايا شركة سي سي إي سي سي ليرادو حدا درسني لأه وقرشاها ودادا إيل يدنقرو يانا ودي ورنتي وحقوات كيادان آن إيربورك بوساسان كسو عرقنا أدون كان عمكو عرقنا سيدة جبوتي ثوبيس أفريكو دن جوكتا بامدوة دا هذا النوسع دي إن أي يدو سميسو geesini baan sameeyney waxaan insha Allah markaan noqdo rajaynaya in loo saxiixi doono contract-igi ay ku dayactireysay jidka waxaan tiya hadda waxaan u haynaa 2 milyan oo imaraad ku baxshay waxaan ka codsanay safiirka Shiinaha ruuxadiisa inuu lacag ay ku daraan waxaan kala qorsheynaynaa dawladda Puntland inay qayb ku darto waxa kala noo furan sanduuq khaas ah oo iska qarafaysanayna kuwa kana bariyaan la tageyna hadii Ilaahaydno marka hadda way joogan injineeradii way soo direen waxay hadda wadaan wax la yiraahdo soil test arradii ayay qaadeen meelaha qaybtoodna way yimaadeen shalay iyo durraad ma qaan waxay hayde injineeradii u horeeyay survey hore sameeyeen ilaa boosaasa kii labaad hadduu jooga maalmaha soo socda waxaan rajaynayaa kaamkooda qarxis ku yaal qayb ka mid ah isagoo dhan maadaama aan walaalka kaliya istaraatiijiyadu ahayd hadda kan iyo ka isku darsadeen waxay u badan tahay kaamku inuu dangarayo imaan doono sidee wararka ugu soo gaareen markaan tago un baan arki doonaa si ay labada dhinacba uga shaqeeyaan laba maro isku wax wada socda sida qorshuhu uu noqday garow markaan tagaan arki doonaa laakiin waa ay joogan daraasadii waa ay dhameeyeen waxaan rajaynayaa sida aan ku wado hadaan caqabado farsamo imaan bishaan gudaheeda inay bilaabato dayactirka iyo qaybta hore face-ka koowaad ee wadada dangoray ay iyaduna inay bilaaban doontaan rajaynayaa dhowr jeer oo arrimo farsamo yimaadeen waa jiraan laakiin Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa inay soo gabagabowdo dabcan mashaariicaha noocan oo kale ah guryo afar qol aan dhisanayno ma ahan oo waa dhib badan yihiin waxay u baahan yihiin daraasado badan iyo ku noqnoqosho badan laakiin waxaan rajaynayaa oo bishaan hadda aan dhammaatay 24-keed inay ahayd baan filayaa waxaan noogu yimid madaxa shirkadaas ee bariga Afrika ayaa garowey noogu yimid safiirkana ka soo horreeyay waxaan rajaynayaa dawladda Shiinaha in la soo leexiyo waqti badan baa ku baxay laakiin waxaan rajaynayaa hadday si fiican cagaha ula soo gasho waan rajaynayaa in wax badan laga mahadin doono oo waa dadka dawladaha hadday si fiican u galaan waa waa dalalka adag haddaan nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya guud u saxsanayn ay adag tahay wasaariicda noocaan oo kale taa horta dawlad sax oo dhexe marka la helay aad u fudud yihiin dawladihii xamar aan awoodan isugu geynay ee ka dhismay wili inkastoo afka ku meel gaar uga baxeen laakiin wali waa la tukubayaa waxyaabaha u daranna waxa weeye wixii loo igmaday waxaan ahaynba inta badan mararka qaarkood ka shaqeeyaan culayskaas wuxuu keenay inuu waqtigu dheeraado siyaasadda Puntland marka maxay tahay siyaasadda Puntland marka waxa weeye
مر يدا اسبد وادينيس مر دولة فدرالية دونيس مر نوا كور دوريس لكن حكومة دا مضاح دا كاهي وحان قاعدن إنان سجمة كلية كجرينا وحان قفصن كرنا عن قفصنو حقيقة هلينا وحان قفصن كرنو هدي أي أدكات وحلي رادو بايلاترالك إن دولدو أن هشيس لقلنو يان هشيس لقلي كرنا شركتان هشيس لقلي كرنا أدونك وحاجر شركتان دولدها كواوين وحيابها هذا ركتينو مالقلين تاوحان حقه هذا وقود جين سني وحوي خيرات بان هاي سنة خيرات كأن مال قشطة وحكسو سارة وان فائدة وذاك أهانو أنه شقابورا كهلنو دل كأنه هنوغو اسمه دل كأنه هنوغو هدون تنمو دقان ندينو هرمر هنوغو هلان وقادة قرشة هنو عاسة qorshahan iska yiri maahan dalal badan oo adduunka ah asaas ku horumaray waxa midal u ah dalka imaaraadka iyo malaysiya qaabkay ku horumareen maalgelin deeman adduunka ka yimid maahan waa maalgashi bunuug iyo shirkado waaweyn ka yimid modelkaas ama habkaas waa habka dambe casriga ah ee shirkadaha dawladaha ka waaweyn ay maanta adduunku maalgashtaan waxaan idin sheegayaa safarka safiirka jayna سلجي سوحوها وحلدو investment promotion إنو شركاتها جاينا او كو دي رجليو إني مالغا شنكرا و أرنتاس أوستو كحرقي رنتي إنو شركاتها إنو لجوغ يكو يدنينا يبا دي رجليو وين بأو نغطي وحانس لايا مشاريع وحكو أولا أيا دالك إيمان دونتا ووحيابها هادا أن إسكو إيج إيج إنو إن أنا وقفت ورني دعي دونتو شقادو أي بدن دونتو داتكو فرصدهو أي بدنان دونان استوهن كونو أو كويران دون ساسان إسلايه قياس تيدا وهدي داتكو انتو إسلاو دا قرتو هريراحك قفتو وحانكو كالسونا هاي داتك رير بنتو لان ووليبا أي وضب دحاد ويهين داتك رير نقاليد أما دونغريو من نمدا بنتو لان وقتك أي قليين at kaynta dawladnimada waqtiga la galiyay mira dalkeedii qayb laga hayo anoo maanta magaca dawladda ku hadlaya intay jirtay Puntland madaxdii iga horeysay aniga waxaan ka cudur daararnaa wixii ay dangoray mudnayd inaysan helin waa xaqiiqad dhaba oo maamulada dawladda ku jirto dhar sida halka warbixinta lagu bixiyay dadku dhisteen dadkeedu waa ku amaanayeen دنا عكلا دت كيدو يجاب الدولة دي أسوما دولة دوا شعبك مركه هدي قرتين يدونا وكو أمانيهن أنا جونا هدا وحي كدم بيسجارا ولسه عندنا حال كودا وحن رجينا يا وحن نقدما ما أرنا إنه وضع قفصنا إنا ما أرنا إنه وضع قبنا كرنا لكن هدي إله إدمه وإله نوقرته وان قبنا دونا إلهي أبركيس كحر أنت وحولبا يددال وأن إسلايا هاي وحيابها أنها يست كل جود هدا وذا قبنا وينه قيب كم دواه بين عن قبنا كرنا قيب تا عن قبنا كرنا عن قبنا دونا قيب تا نجا قبيا در نقطنا هدا الدنيا دور دم بقولي قد قبيا هانيس قوة نجا دم بيا قبنا دونا هدي إلهي إنه آد بين يقوم هاد علينا يا عويسين كان في عن مرحبا إنتان عشان دوار أكسن يسود دوينتا إذا أكل هارين وإني جمع هذا علنا يا مرلبات من الصدحات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.